xogaha gobolka saaxiil mas'uuliyiinta isbitaalka dhimirka iyo weliba xubna ka tirsan guddida caafimaadka ee gobolka saaxiil ayaa maanta deeq mucaawimaha kala wareegay xubnaha weynaha oo ka socday ururka nimaado ama hooyo waa lama huraan oo ka jira dalka Holland waxaana ay deeqdani ay isugu jirtay qalab kala duwan oo ay ka mid ahaayeen taangiyada biyaha lagu kaydiyo weel kala duwan oo isugu jira maacuunta cuntooyinka lagu cunay iyo weliba lacag ku dhow ilaa $2,500 oo lagu talagalay in wax lagaga qabto ama lagu dayactiro dhismayaasha iyo weliba caafimaadka isbitaalka dhimirka ee magaalada Barbare iyo adeegyada ay u baahan yihiin dadka dhibaataysan ee ku jira isbitaalkaasi waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta deeqdaasi la wareegiyay gudoomiyaha guddida caafimaadka xogiyaha gobolka saaxiil iyo mas-uuliyiin kale waxaana halkaasi mahadnaq ballaaran uga soo jeediyey deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen walaalahooda dhibaataysan ee ku jira isbitaalkaasi maskaxda ee ku yaalla magaalada Barbare xogiyaha gobolka saaxiil Cabdiraxmaan Ibraahim Oogle iyo weliba Mustafa Cali Cumar oo ku hadlayay afka guddida caafimaadka ee gobolka saaxiil waxaana ay labaduba ay sheegeen in aanay deeqdan ahayn tii ugu horreysay ee noocyada ee ay haweenka ku dhaqan waddankaasi Holland ay soo gaarsiiyeen isbitaalka dhimirka ee magaalada Barbare waxaana ay sheegeen in ay uga mahadnaqayaan deeqdaasi marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa taageerada iyo hawlkarnimada leh ee ay u keeneen alaabta ugana qayb qaadanayaan dhismaha dalkooda iyo dadka xanuunsanaya siday wax u tari lahaayeen waxaan ka gudoomay jaaliyadda Holland ee Soomaaliland deeqdan ay soo gaarsiiyeen isbitaalka maskaxda ee Barbare waxaanu leenahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin ma aha intan horta loo keliya waxay keeneen taangigii weynaa ee biyaha lagu kaydinayay mantalka waxaa kale oo iyaguna halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga Cabdiraxmaan Cawiil oo hoggaaminayay waftigaasi isbitaalka dhimirka ee magaalada Barbare saaka deeqdaasi soo gaarsiisay waxa uu sheegay in ay deeqdani ay tahay tii ugu horreysay ee ururkaasi ku soo deeqo isbitaalka dhimirka ee magaalada Barbare waxa kale oo iyaguna halkaasi dhankooda hadal ka soo jeediyay haween ku hadlayay afka ururkaasi hooyo wala mahuraan ee dalkaasi Holland oo iyaguna sheegay in ay soo dadaali doonaan isla markaana mar walba wixii karaankooda ah ay soo gaarsiin doonaan walaalahooda si dhibaataysan ee ku jira guud ahaanba isbitaalada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland deeqda xoog leh ay keeneen ee ay ka midka yihiin qalabkii wax lagu karsanayay taangiga weyna biyaha TV-yo lacag dhismayaal ay kaga qayb qaadanayaan musqulaha cusub ee la dhisay sida aragteen dhiska musqulaha oo 4 musqulood ah wixii aanu ka bixin karnay ugu haray lacagtoodan inaan maxay ahayd qandaraaska iyada laftigeeda aanu ka qayb qaadano marka waxaan leeyahay daad iyo dad mahadsantood si fiican aad noo soo dhaweeyeen waxa iyaguna sidoo kale wax lagu farxo ku tilmaamay deeqdaasi isla markaana ku hambalyeeyay ururkaasi nomadic injineer cali maxamuud cali salebaan oo ka mid ah qurba joogta reer Barbare ama bare saaxiil ee ku dhaqan waddanka maraykanka oo isaguna ku booriyay inay halkaasi kasii wadan dadaalada ay wax ugu qabanayaan dadkooda dhibaataysan ee ku dhaqan soomaaliland waxaa kale oo ay mas-uuliyiintaasi ay warbixino kala duwan ay ka dhageysteen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo ay kulan kula yeesheen isbitaalka degmada Barbare oo ay booqdeen isla markaana ay indhaindheeyeen guud ahaanba isbitaalkaasi iyo sida uu shaqeeyo waxaa warbixin ka siiyey isbitaalka iyo howlihiisa iyo weliba sida uu u shaqeeyo waqtigan agaasimaha guud ee isbitaalka Barbare Bashiir Diriye Jaamac oo sheegay inuu isbeddel weyn ka dhacay isbitaalkan tan iyo intii ay xilka la wareegeen Muhtar Cabdiraxmaan Maxamuud Barbare